iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee rabadaan ayaa qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan kamkabri ee magaalada caynabo waxay cabasho xoogan ka muujiyeen deeq raashina oo bixin jirtay hay-adda taakulo ku dhowaa 600 oo qoys oo raashina oo isugu jira hadhuudh, saliid iyo sarreen, islamarkaana ay ku soomi lahaayeen dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kamkabri ee magaalada caynabo. Bishii rabadaan kowdeedii lagu wareejiyey siduwaha barakacayaasha ee gobolka Saraar, sida ay sheegtay hay-adda taakulo, dadkan barakacayaasha ayaa ka cabanaya inaanay helin raashinkaas ay ku soomi lahaayeen, islamarkaana aan la gaarsiin raashinkan loogu talagalay. Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kamka bari ee magaalada caynabo, sida ay dadka barakacayaasha ay sheegeen, raashinkan ayaa lagu xareeyey bakhaaro ku yaalla kamka bari ee magaalada caynabo. isku soo wada duubo dadkan barakacayaasha ayaa lagu sameeyey caburin si aanay ugu hadlin deeqaha raashinka ee loogu talagalay dadka danyarta ee ku jira kamka bari ee magaalada caynabo xilligan lagu guda jiro dabayaaqadii bishan barakaysan ee rabadaan. waxaanu khadka taleefanka kula xidhiidhnay isuduwaha barakacayaasha ee gobolka Saraar, balse wax jawaaba kamu bixin cabashooyinka ay qabaan dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kamka bari ee magaalada caynabo ee gobolka Saraar. waxaa naga maqan dulmiga aanu qabno, waxaa cadaynaya xaqayaga. markaan isla ka hadla, waa nala laynayaa, waa nala dilayaa, waa nalala dagaalamayaa. raashinkii baa naga xidhan, aanu ku soomi lahayn. baa ka hadlaya barakey ayaa ka hadlaya. gumaysi bay qabaan, waxla'aan bay qabaan, baahi bay qabaan. maralaala markaysanaan wax qabsan, saasaa loo laynayaa. waa nala laaya, haddaasa u dambaysaa nala laynaya. raashinkayagi waa la haystaa, waxa lagu haystana alaankaama garanayno. WFN hama cunin, haddaanay wax cunin. halkuu ka soo baxay, halkuu ka soo baxay taakulo hama cunin. maxal waxay wax kala daayo WFN hama cunin, taakulana way mahadsan tahay hama cunin. waxaas oo dhan waxa guddoomiyaha iyo isuduwaha weyn iyo musuqmaasuqaasi iyagaa waxaa qaba yidhi dabakaayooyinaan aadanow daba sigaar oo li dumar urlabay guryihii nagaga dooxay. daaskiina way naga gurteen duugaga aha. taangiyadii aabiyaha shanta sano ku dhaasanaydeen ayagaa qaatay ee barakacayaashu ku dhaasanay. Yaasiin Baaldahab, Telefishanka Saar TV, magaalada Caynabo.